kaltigii ama fiildigii aad oran lahayd waxyaalaha kale oo keena in magaranaysa ardaygu khalkhal ka qaado fiildigiisa waxaa ka mid ah sida hadda maamulayaasha sheegayaan sekretariyada cumar bin cabdicasiis iyo lajax waxyaala badan waxaa ka mid ah waalidka laftarkiisa oo qeyb ka ah in ardayga wax iyagu ay jecel yihiin ay rabaan inay magaranaysa ardayga ku buuriyaan waalidku waxaa laga yaabaa inuusan dareensanay qofkan inuu qof magaranaysa aynan isku mid ahayn independenti ah qofkan fakar gooniya leeyahay wuxuu rabaa marka maamulku sidii waalidku wuxuu rabaa sidii isagu u fakaro in ilmihiisa uga fakarsiiyo waxaa dhacda waalid baa wuxuu ku leeyahay ilmahayga waxaan rabaa dhakhtarnimo ilmaha dhakhtarnimo maskaxda iskuma jirto waxaan aad u xasuustaa arday la geeyey bidisig la geeyey isagoo aan fiiliga totally ma garanaysaa inay maskaxaysa ku jirin bidisig baa la geeyey laba sano caaga jiida sanadka hore waa dhacay sanadkii xigay oo labaad markuu ma garanaysaa simisag saddexaad meelaha maray buu ka haray wuxuu yidhi ma wadi karo wuxuu yidhi aniga fiildigayga iyo hobbigayga waa IT caafimaad maah waalidkiina si kasta waa la yeela waa la marin waayay anagu nuu yimi sitkood buu yimi isagoo rabaa markaa inuu maaragtay IT-ga barto dareensanaa garanaysaa in sitkood IT-ga aad ugu xoogan tahay wuu nuu yimi wuxuu yidhi saasaan rabaa kadib waalidkiis baa ogaaday waalidku la soo xiriiray wuxuu yidhi inuu ninkan fiiliga caafimaadka u rabnaa isna IT-guu rabaa lacagtiisi waa la qadimi laba sano maa dhici karto garanaysaa inaa meel kale wareejina marka waalidku waa la hadalnay waxa kuri isaga hobbigiisa intaadu lacag iska khasaarin oo aadan garanaysaa waqtigii ka lumeen isagana bal adugu isaga hobbigiisa horta bal inaad tixgelis isku day sidii bay noqotay taladii wuu qaatay ardayga wuxuu bilaabay IT-ga wuu bilaabay wuxuu noqotay ardaygii dhici jiray oo mar kasta ma garanaysaa khasabka iyo nugooyada ay ku ahayd ma garanaysaa inuu fiildigaa galo inuu markii dambe noqday ardada ugu fiican ka mid noqday moral ahaan ma garanaysaa soo kacay waxbarashadiisiina noqday ma garanaysaa arday ku fiican noqday marka waalidiinta oo kaleeto waxaa aada u habboon inkastaa fly booka laftigiisa inuu qeyb ka noqon doono ama ay ku qoran tahay laga yaabo in waalidka uu kaga hadlo factorka ugu weyn waalidiinta weye waalidiinta oo aan weli ilmaha u haya sidii ma garanaysaa qof aan qaangaar ahayn ama qof yar oo isagu waxla jecel waxyaalaha kale oo fiiliyada ma garanaysaa ama fakortiyada ama qofku maaragtay mustaqbalkiisa wuxuu dooranayo jaangoya waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa markaa waxbaa macno leh oo suuq samaynaya markaas laakiin waxaa laga yaabaa waxaas in laga baxo tusaale ahaan hadda markaad fiiriso si isugu xigeen kuliyaduhu ama u socon jireen xilli waxaa laga yaabaa public health uu aad u xooganaa dadku aad u jeclaaya public health laakiin hadda qof isqoraya aanu jirin marka marba waxbaa dhibaandigiisu badan yahay taana way keentaa in xoogaa ma garanaysaa dadku arduhu ay ku wareeraan dukhooda marka waxyaalahaas oo kaleeto aad bay muhiim u yihiin marka buuggan waxaan filayaa waxaas oo dhan wuxuu noqon doonaa jawaab waxaana filayaa insha allah ardadu inay ka faa'iidaystaan waalidiintuna inay ka faa'iidaystaan oo waalidka laftirkiisa buuggan ardada keliya ma khuseeyo waalidka laftiisa xataa inuu qaato oo magaranaysa akhristo si u dareemo ilmaha waxa uu la rabo markaa iyo waxa ilmuhu uu rabo inay kala duwanaan karaan intaas kadib waxaan rabaa anoo bogaadinaya walaal shacayb runtii aan u dhiirigelinaya waxaan rabaa inaan bugaagta aniga si shaqsiyan ah daamilkayga xaafadeeda aan qaato toban buug oo si gaara igu qoran sitcod collegena waa kusoo dhaweynaynaa balan loo ugu qabalanaa insha allah waana bogaadinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.